magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa si weyn loogu dareemayaa oo diyaar garowga Ciidul Adxa ay nagu soo fulay suuqyada lagu iibiyo dharka iyo macmacaanka iyo xoolaha nool ayaa laga dareemayaa mashquul aad u fara badan maran booqday goobaha lagu iibiyo dharka ayaan ka wareystay dadka iibiyo dharka waxayna sheegeen in xilligan dareemayaan mashquul aad u fara badan kasto ay sii dhamaantay maalmaha ciidda iyo ka sii dhamaantay waxaan tabaa rajaynaa hadda masha Allah waxaan dalbanay dalbo uu noo socdo si boqolkiyo boqol maartaa aan rajaynaynaa ciid maartay tii hore la mid ah ama ka sii wanaagsan baartay anigu suuq barihan waa xogaa bari hore xogaa naga bidisa lacagta xogaa yaa aad u taqaanaya lacagta xogaa dhacda shan Soomaalida xogaa dib loo dhigtay laakiin hadda xogaa in ka soo kabanaa malaynaysa waxaa magaalada hadda maartaa dhaqdhaqaaq sameynaysa weyn masha Allah masha Allah xilliga waa xilliga labaad waqtiga labaad ku xisaabtana sanadka la dhigi karaa ma sanadka ciid ar oo soon kale waxa ciid ilmaha yararka hadana saas ay taa inta badan waxay dadku ku fiican yihiin isku si wax u iibsadaan maanta magacaygu waa Jimaad Baaxadooy hadii aan ka hadalo diyaar garowga ciidda wax walba ilaah keena waa khayr waayaan runtii si fiican loogu diyaar garoobay ciidda Ciid Al-Adxa محمد توان عيلاو تلفيشكا عالميغا ستار تي في بلدوين.